بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحابتي إذا قالي قواعدين سلامي وولاشين أم الزهور كوكين أم بيوتي وكهران تدي آجان كان كعصب تاي سبسكرايب نوصار لا غري شير غري سحابتي إذا كان لو ذاك سو دواد أيا إذن الله سحابتي إذا قالي قا وكهران تأدى يا دقو مات سنتين سيد قروح دبضان أدي دي رجلسان أدنا إيو مات عريسان مات سندين سحابتي إذا قالي قا maanta saad arkeysaan waxaan samaysanaynaa malaaygan insha allah haduu ilaah yiraahdo waxaan ku hagaajinayaa maanta foornaan ku samaynayaa haduu ilaah yiraahdo sida fudud aad uga hagaagsan kartid foornada maanta ayaan idin tusinaya haduu ilaah yiraahdo in badan anigoo markaas aan dubaayo kor aan ku samaynayo kulli waad aragteen marka maanta insha allah haduu ilaah yiraahdo qaabka fudud aan foornada uga hagaajinaya ayaad arki doontaan insha allah waadna ka heli doontaan malaayi waa soo dhaqay asxaabteeda qaaliga ah saad arkayseen waa soo nadiifiyey kadib markaan soo nadiifiyey waxaan ku daray jubbaan ku daray xabaaji cagaar ayaan haddana kusoo daray saad arkaysaan kadib waxaan kaloo kusoo darsanayaa fish masalaan kusoo darsanaya haddana xabaajiyaasha malaayiga lagu daraan kusoo dardara adiga filfilaan kusoo darsanayaa waakaasoo aad arkaysaan xayaalihii markaas jikadaada yaalaad isticmaalaysaa haduu ilaah yiraahdo marka insha allah waan isuu geysanayaa dhammaan markaan isku soo dardarno waad arki doontaan markaasa waxaan kaloo kusoo darayaa laba qaadoo saliid ah waxyaroo food color ahaan kusoo darayaa markaan isku qasaayana waad arki doontaan isku soo noqod wanaagsan okay asxaabteeda qaaliga ah waad arkaysaan markaan wixii oo dhan kusoo daray waxaa kaloo idinka dambeeyey waxaan kusoo darsaday jeex liin ah maasha allah xoogaa raqayna way ii qasan tahay markaan foornada gelinayo markaasaan ku shubaa haduu ilaah yiraahdo waad arki doontaan marka dhanaankeesa fiican isu gaargaarsiinayaa waad arkaysaan markuu ku diyaar gareysmana wuxuu kaa diidaya malahan asxaabteedii qaaliga ah si fiicana dhanaanka u gaagaarsiinayaa kadib waxaan samaynayaa saxankii foornada ayaan waxyar saliid soo mariyey waxaan samaysanayaa marka malaayigii oo dhanaankii iyo kulli aan saas u gaargaarsiiyo maasha allah ah ayaan waxaan samaynayaa saxankii ayaan soo saarsaarayaa waadna arki doontaan marka si fiicana dhanaanka isku gaagaarsiinayaa ugu horreyntii intaana saxanka saarin ka hor kor iyo hoos waxaa la rabaa inuu hal seem oo noqdo dhanaankii oo dhan uu isgaargaaro maasha allah malaayigan aadna wuu u fudud yahay soo u dhib yaryah iisoo u macaan badan yahay maasha allah mislahan marka insha allah asxaabteeda qaaliga ah waad ka heli doontaan idinkana wuxuu kaa diidaayana malahan marka okay asxaabteeda qaaliga ah dhanaanka markaan saas u wada mariyey saad arkaysaan kadib saxankiyaan saarsaarayaa hadda waxyaraa ii dhiman okay asxaabteeda qaaliga ah saxanka waa kanaa qeybtaas ayaan kusoo bilaabay saad arkaysaan waa kanaa haddana qeybaha kaloo dhiman oo dhanaan kusoo dhammaystirayaa wakaasa waa deeqsiinayaa kulligood insha allah marka saad arkaysaan wakaasa saas ayaan kusoo wadayaa waan soo dhammaystiraa waxaan rabaa saxanka o dhan inaan soo buuxiyo markaas kadib aan waxaan samaynayaa raqayga ayaan kusoo darayaa wakaas kasa dhinacaasna waxaan soo gelinayaa dhinacaana waxaan soo gelinayaa insha allah okay dhinacaana waxa iisoo hartay saddex baa iisoo hartay dhinacaas ha gelina iyadana oo yaryar ah ka maasha allah asxaabteeda qaaliga ah waa kanaa waan soo diyaar gareeyey saad arkaysaan waxaan samaynayaa ofinka kor iyo hoos u shidayaa raqaygaa kusoo darayaa haduu ilaah yiraahdo markuu kor iyo hoos kasoo gaduuto kor iyo hoosna waan u shidayaa markuu kor iyo hoos kasoo gaduuto
ayaan isku soo laabanaynaa wax yar oo dhacaan aanan ku soo reebanayaa haduu Ilaahay raado. Muxuu ahaa waadna arki doontaan soo noqdo markaan ka soo bixiyo ayaad arki doontaan idinkana sidoo ku soo baxay oo quruxda badan leh insha Allah. Marka isku soo noqod wanaagsan iyo sidoo noogu soo baxay. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, masha Allah waad arkaysaan malaayiga sidaas quruxda badan ayuu ku soo baxay, inaba caadi ma ahan waad arkaysaan. Raqaygiina waa ku soo diray maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Dhanaanka anaa idinka hubiya carafti dhammaantoode idinkana muuqaalka.